garyaqaan Cabdi Naasir Maxamed Shide oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliland ayaa si adag uga hadlay wararka sheegaya in dowladda Soomaaliland ay ganacsade Axmed Cismaan Geelle u gacan gelinaysa dowladda Djibouti, isagoo sheegayna in arrinka ka dhexeeya dowladda Djibouti iyo ganacsade Axmed Geelle ay tahay arrin madaniya, isla markaasina sharcigu aan u dhigaynin in dowladda Soomaaliland ay qabato codsi noocaas oo kale. Ay jirto dowlad codsanaysa in cid loo soo gacan geliyo, marka koowaad tallaabada sharcigu dhigaya inay qaado waxa weeye in ay qoraal rasmiya u soo gudbiso wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ka codsanayso in loo soo gacan geliyo. Wasaaradda arrimaha dibadda laba arrimood bay soo gudbinaysaa. Ta koowaad waxa weeye wixii caddaynayay ee caddayba ahaa ee dokumad ahaa in uu shaqsigaas dembiga ay kaga cabanayaan galay, caddaymihiisa inay soo gudbiyaan. Ta labaadoo iyaduna ah codsiga soo qabashada ay ku lifaaqaan. Labadaas markii wasaaradda arrimaha dibadda u timaado ayaa waxa wasiirka arrimaha guduhu isaga ku waajiba inuu arrintaa isaga soo gudbiyo xeerlaaliyaha guud. Xeerlaaliyaha guud markuu soo wareejiyo, xeerlaaliyaha guud waajibaad uu ka gudanayaa. Marka koowaad wuxuu u yeedhayaa cidda ay qusayso arrintaasi mutahamka ama lagu eedaynayo in uu yahay cid dowladda dembi ka gashay. Waxaa kaloo ugu lifaaqayaa yeedhmada inuu soo samaysto looyer ka difaaca arrintaasi. Xafiiska muxuu ahaa xeerlaaliyaha guud ayaa la isugu imanayaa, ninkii difaacayay iyo ninkii eedaysanaha ahaaba iyo xeerlaaliyihii guud, albaabadaa laysu xidhanayaa. Xataa dacwada noocaas oo kale dacwadaa la wada dhagaystay ee publica u furan ee public hearing ah maaha, waa dacwadaa siriga ah. Arrinta halkaa ka soo baxda xeerlaaliyaha guud wuu baadhayaa. Baadhista uu ku sameeyo qoraallada caddaynaya inay ciddaasi dembigaa gashay, haddii uu ku qanco wuxuu u gudbinayaa muddo 15 cisho gudahooda maxkamadda rafcaanka ee markaa uu leeyahay dalku. Maxkamadda rafcaanku fadhi ayay isugu yeedhaysaa, fadhigaasoo ah inay u yeedho xeerlaaliyaha guud ee arrinta dabada ka wada ee markaa loo soo gudbiyey, iyo garyaqaanka u doodaya qofka eedaysanaha ah iyo eedaysanahaba. Saddexdaa arrimood ayay samaynaysaa maxkamadda rafcaanku. Dhinaca kale, garyaqaanku waxa uu dhaliilay qaabka ay arrinkani uga hadleen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland iyo wasiirka hore ee cadaaladda Soomaaliland, isagoo sheegay in aanay xaq u lahayn inay ka hadlaan balse ay tahay inay ka hadlaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland. Arrinta ay ka raali geliyaan dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta ku degdegtay arrinta wasiirka cadaaladdu inuu ka hadlaba xaq uma lahayn arrimaha dibadda, isagu shaqo kuma leh iyo dowladda kale. Wasiirka arrimaha guduhuna isaguna shaqo kuma leh. Cidda kaliya ta shaqo kule wasiirka arrimaha dibadda iyo xeerlaaliyaha guud, cidda soo raacda waa maxkamadaha iyo hay-adaha sharciga ee la horgeeya, iyaguna go'aanka ka qaataan. Intii midna kama hadal. Ugu dambeyntii, garyaqaanku waxa uu ugu baaqay dowladda Djibouti inay waddo sharci ah u soo marto gacangelinta ay doonayso in loo gacangeliyo ganacsade Axmed Geelle. Waxaa muhiima marka dacwad la furayo in laga furo halka uu joogo ninka la dacweynaya. Ninka la dacweynaya Soomaaliland buu joogaa. Dacwaddani waxaa ikhtisaas iyo ka garnaq u leh maxkamadaha dalka Soomaaliland. Maxkamadaha Djibouti awood iyo ikhtisaas uma leh, lianna shaqsigii la dacweynayay ayaa jooga Soomaaliland. Shaqsiga la dacweynaya hadduu Djibouti joogi lahaa ama dal kale joogi lahaa, halkaasaa maxkamadeeda laga furi lahaa. Waa dacwad madaniya, ikhtisaaska ka garnaqa sharci waxaa iskale dalka Soomaaliland. Cabdi Jabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Aerial, Hargeysa.